سلام آد و قیمه لی دگستو کسیه سه تای مبلده عرده دا سسوم سیه شقالها سلادی ددال کود سوگیو سوح وحان نمانتی انتا صففك دادير لقدر دا كسوغي سيو انتا او سريرها حنون سيحيه بدن عافيمات سريعنا ربيجين هسيه ساكن امينو لغيستها نسوغيه ساعتنا بهايستها بالمحان كسورنا ابن الصوعو عن سكن آل نقكرين دكتو آني سيجين سنحي سهوديني قلبي دا كسارمين ايان صبحا ساكا سواحي اوهينا بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلانتي وعنو ونكسن دي لهانتي بميلك استواد نغدغي سن سامبا كسو دواد برنامج كيني سوح ونكسن قضب دا ينو ساك برنامج كيني دوكو هين وحكم دا قيما وقتي قوينو لي يهي يسيد اينو وغفا ايدي سن لهين عادو ينقل دان او اينو سمينو حليا دا قبو بها تاسو سبب تا هر قبكا ايحانو نكالي ديغي استيال وحكالو انو دوكو هين sharaxaadta qodobka 27aad ee dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland dhigaystayaal dhamaadka barnaamijkeena waxaad ku maqli doontaan mid ka mid ah heesiyaan idinka soo xulay jirnay qolka kaydka hadalka ee radio Hargeysa sida maariga roobko intu meel biyo hadigay ma qul shaqeeda uma heesta si dhigaystayaal maqalka dhagayna soo gaarisa oo ay qaadayso fanaanadii Rabbi haa naxariistay kinsi haajadan dhammaadka barnaamijkeena subaxnimo ayaad ku maqli doontaan mahigan chaaywaad melder idigaya iqada idigaya soo qabtay qodobka ugu horeeya iyo barnaamijkeena subaxnimo waxaan ku soo qaadan doonaa qiimaha uu leeyahay waqtigu xubintaas waxay noo soo jeedinaysaa Samira Kelin. Ma ogtahay qiimaha waqtigaagu waa qiimaha noloshaada. Waqtigu waa waxa uu ku qaalisan ee uu qofka bini'aadamka ay haysto inta uu nool yahay, waana raasamaalka ugu faa'iidada badan haddii si wacan looga faa'iideysto oo loo qorsheeyo. Sida ay xikmadani leedahay, waqtigu waa waxa nolosha laga sameeyo. Nolosha qiimaheedu waxay ku xidhan tahay qiimaha waqtiga iyo ka faa'iideysigiisa. Hadaba dhageystay, ma isweydiisay qiimaha waqtigaaga? Waa su'aal muhiim ah, waana su'aasha ugu qaalisan su'aalaha loo baahan yahay inuu qofka caqliga iyo caafimaadka Alle subxaanahu wa ta'aala siiyay isweydiiyo oo uu garto jawaabta saxda ah ama ku haboon in lagu qeexo. Su'aashan jawaabteeda waxa si sax ah u helaya in yar oo fara ku tiris ah oo dadkeena ka mid ah intaas heshayna waa in yar oo waqtigooda ka faa'iideystay oo gartay qiimaha uu leeyahay kuwaas oo uga faa'iideystay waxyaabo badan oo faa'iido u leh naftooda ifiya aakhirana anfacaaya ha ugu horeeyaan khayrka iyo cibaadada suuban hataba nolosha qiimaheedu waa waqtiga dadkana waxa ay noloshoodu u kala qiimo badan tahay sida uu waqtigoodu u kala qiimo badan yahay waxa sii weydiin mudan waqtigu miyuu kala qiimo duwan yahay jawaabtu waa maya waqtigu ma kala duwana waana waxa makhluuq oo dhan ka siman yihiin waa hal waqti oo isku mid ah se waxa qiimihiisa kala duwa waa insaanka iyo duruufaha noloshiisa qof waliba isaga ayaa waqtigiisa qiimo gaar ah u yeela sida aan ka warqabno qof wal oo koonkan saarani waxa uu haystaa ama ku xisaabtama sanad oo 12 bilood ah bil oo 7 cisho ah toddobaad oo 7 maalmood ah maalin oo 24 saacadood ah iyo saacad 60 daqiiqo ah sidaas ayaanu waqtigu waligiiba iska bedelin oo waata quraanka kariimka ah inoogu cad in sanadku alla subxaana wa taala aqtiisa ka yahay 12 bilood taasi waxa ay ku cadeynaysaa in insaanku mar walba waqti isku mid ah haysto si isagu qiimihiisa mid gaar ah oo aan la wadaagin ama la sinnayn uu ka dhigan karo waxa kaliya ee kala duwa waa sida ay dadku u kala qiimeeyaan iyo faa'iidooyinka ay gaaraan marar badan ayaad arkaysaa qof yar oo 20 sano jira oo noloshiisu ka qiimo iyo faa'iido badan tahay mid 60 sano jira waxaad markiiba isweydiinaysaa sidee qofkan 20 ka sano jira kan 60 ka sano jira uga faa'iido badnaan kara isaga oo kan 60 ka sano noola saddex laab inta uu nool yahay kan kale
waxa uu uga faa'iido badan yahay kan yar waxa uu si wacan uga faa'iideystay 20 kan sano ee uu haystay laga yaaba in aan daqiiqad kaliya oo bila faa'iido ama bila macni ah laga helin waqtiga uu noola halka kan kalena waqtigiisa intii badnayd uu ku dhaafay faa'iido la'aan iyo waxaan dani ugu jirin kaas oo moogana qiimaha waqtigiisu leeyahay kadibna is arkay uun isagoo 60 jir ah oo aan wax faa'iido ah ka hayn waqtigiisi kadibna halka ayuu ka bilaabaa calaa caliyo murugo isagoo iska qoomameynaya khasaaraha uu naftiisa baday ee uu ka taagan yahay eber waqtigii iyo aqligii uu rabbi ugu deeqay iyo noloshiisa bilaa qiimaha ah taasina waa halka ay Soomaalidu kaga mahmahdo nin yaraan ku loo faray wuxuu lumiyay raacde halka qofka yaraan kaga faa'iideysta waqtiga uu ku gaarayo farxad iyo guul nolol qiimo leh ilaan markii uu waqtiga haystay ayuu waqtigiisa qiimo u yeelay waxa mar walba inuu waajib ah inaan waqtigeena uga faa'iideysano sida uu haboon kagana faa'iideysano wax Alle subhanahu wa ta'ala raali gelinaya si aad adiguna ugu noolaato nolol aad raali ku tahay waxyaabaha aan kaga faa'iideysan karno waqtigeena waxa kamida cibaado suuban oo aan Alleena abuurtay subhanahu wa ta'ala ku caabudno oo aynu si wacan ugu garano sababta layno abuuray inay tahay in aan Alle kaliya subhanahu wa ta'ala caabudno waa ku Alla inoogu sheegay Qur'aanka jinka iyo insiga uma abuurin inay caabudaan mooyane qodobka labaad waa inagoo kaga faa'iideysanayna cilmi aan barano kaas oo noqonaya kayna anfacaya nolosha adduun iyo mid aakhiraba cilmigaas oo ugu horeeyo barashada kitaabka Alle ee kariimka ah qodobka saddexaad inaan nafiheena ugu waajibino sameynta wanaaga wanaagaas oo aynu sameeyneyno nafiheena iyo walaalaheena kale inagoo ku caawineyna walaalaheen wax kasta oo wanaag ah ugu dambeyntii dhageystayaal waa inaad uga faa'iideysataa waqtigaaga sidii qof biri dhimanaya oo kale adigoo fulinaya wax kasta oo waajib ku saarana uguna soo baxaya habka ugu haboon una dhameystiraya haday cibaado tahay iyo haday amal adduunya tahayba sida ugu wacan kuna xisaabtan in markaad si xasiloon oo sida ay tahay uga soo baxdo meelaysana arintaada aakhiro uu ku adduunku isaga oo khasban ku imanayo waxa irka lagu gaaray waa waqtiga laga faa'iideystay iyo buuraha fikta da badda gunteeda waxaas oo dhanna waxa ka sii sareysa jannatul firdawsa ee ku dadaal saad ifi aakhiraba ugu guuleysan lahayd kana faa'iideeso daqiiqadaha aad haysato dhageysta markasta xasuusno qiimaha waqtigaagu waa qiimaha noloshaada degaystayaal intaasi aynu kaga soo laabano xubintaasi qodobka labaad ee barnaamijkeena subaxnimo waxaynu ku soo qaadan doonaa caadooyinka qaldan ee aynu sameeyno xilliyada qaboobaha taas oo inagu sababta hargabka iyo xanuuna kale qodobkaasi waxaynu haya Aamin Cabdiqani waxaa jira caadooyin qaldan oo ay dadka qaar sameeyaan xilliga qaboobaha ee jiilaalka oo xilligan aynu ku jirnay ee kuwaasi oo saameyn xun ku leh habka difaaca jirka maadaama ay ka dhigaan mid aan awood u lahayn la dagaalanka fayrasyada, bakteeriyada iyo jeermiska, cimilada qabow ma aha sababta kaliya ka dambeysa fursadaha kordhaya ee qaadista cudurada faafa xilliyada jiilaalka. Waxaynu halkan ku tixi doonaa dhageystayaal qodobo ah caadooyin qaldan kuwaasi oo ah kuwa inta badanba ugu caansan ee keena cudurada faafa xilliyada jiilaalka. Warbixintani ayaa waxaa lagu daabacay The Active Times. Kow, gacmaha oo aan la maydhin. Biyaha qabow ee xilliga jiilaalka ayaa keena in dadka qaar ay yareeyaan tirada ay gacmahooda maydhayaan. Maalintii oo dhan taasina waxay keentaa inay qaadaan cudurada faafa sababtoo ah kumanaan bakteeriya ah jeermiska iyo fayrasyada ayaa ku urura gacmaha kuwaasi oo lagu kala qaado jirka dhexdiisa marka cuntada la cunayo ama la taabanayo wajiga. Laba, inay iska daayaan cunista khudaarta. Dadka qaar ayaan ahmiyad weyn aan siinin cunista khudaarta xilliga jiilaalka ama qaboobaha, inkastoo ay waxtar u leeyihiin xoojinta habdhiska difaaca ee jirka, taasi oo ay ugu wacan tahay fiitamiinada iyo macdanta.
dhanka kale dadkani waxay cunaan cuntooyin badan si ay u dareemaan diirimaad laakiin haddii badan oo iyaga kamid ah waxay yareeyaan awoodda uu jirku u leeyahay inuu la dagaalamo fayrasyada bakteeriyada iyo jeermisyada sababtoo ah waxa ku jira dufan sonkor iyo milix saddex joogitaanka guriga dadka qaar ayaa aaminsan in haddii aan guriga laga tegin xilliga jiilaalka ay tahay hab wax ku ool ah oo lagu yareynayo fursadaha ay ku qaadayaan cudurada faafa laakiin taasi xaqiiqo ma aha sababtoo ah joogitaanka guriga waxay kaa yareynaysaa jirkaagii in uu soo gaadho iftiinka qoraxdu afar in la iska indha tiro fuuqbaxa maqaarka dadka qaar ayaa dhayalsada maqaarka qalalan ee ay ka cabanayaan xilliga jiilaalka taasi way ugu wacan tahay hawo qabow iyo biyo cabid la'aantu iyaga oo og in dildilaaca maqaarka ee dhibaatadan la xidhiidha ay ka faa'iideysan karaan bakteeriyada iyo fayrasyada si ay u soo galaan jirka oo uu ku dhaco cudurada faafa shan dhaqdhaqaaq la'aanta dadka qaar ayaa dhibaatooyin kala kulma jimicsiga jiilaalka cimilada qabow awgeed taasi oo keenta caajisnimo waxay kordhisaa rabitaanka hurdada dhegayste waxaad maanka ku haysaa in dhaqdhaqaaq la'aantu ay yareyso socodka dhiigga ee xubnaha muhiimka ah ee ka kooban habka difaaca jirka sida beeryarada taasi oo keenta fursadaha kor u kaca qaadista cudurada faafa waxaa dhegaystayaal qodobka saddexaad ee barnaamijkeena subaxnimo aad isoo qabtay waxaanu ku soo qaadan doonaa xubintii aan idinku bari jirnay idu kuna sharaxi jirnay qodobada uu ka kooban yahay dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland. Todobaadkana waxaynu soo qaadan doonaa qodobka 17aad. Waxaynu soo jeedinayaa Sakariye Axmed Maxamed, waxaana noo falanqeynayaa garyaqaan Khadar Maxamed Axmed. casharkana waxa aynu ku falanqeynaynaa qodobka 17aad ee dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland oo ka hadlaya fadhiyada iyo kalfadhiyada. Khadar markii hore ku soo dhow baraan. Waa dhawaa walaal iskariyo aad iyo aad baad maasantay. Khadar waxa aynu ku gudajinaa qodobka 17aad ee dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland bal waxa aad markii hore guudmar iyo faahfaahin ku sameysaa ujeedada uu qodobkani xambaarsan yahay. Runtii bismillaah qodobkani wuxuu ka mid yahay horta markaan isu guud u eegno qodobadeena hore inuu kaga soo hadlaynaa aqalka guurtida oo runtii aqalka labaad ee qarankan jamhuuriyadda Soomaaliland uu leeyahay xeerdejinta ah. waana aqalka diinta iyo dhaqanka iyo runtii nabadgelyada u xilsaaran maanta waxaanu markaa aynu ku jirnaa qodobkeena 17aad oo ka hadlaya fadhiyada iyo kalfadhiyada ay yeelanayaan aqalkani qodobkan wuxuu tilmaamayaa fadhiyada ay golaha guurtidu ay yeelanayaan inay yihiin kuwa furan kuwa furan waxaa loola jeedaa mubaadin waa kuwa u furan dadweynaha oo intaa dadweynuhu intay tagaan ayay dhageysan karaan waxaana leeyihiin aqaladu meel lagu tala galo xagga danbe oo ay fariistaan halkaas ay fariisanayaan oo way dhageysan karaan si ay ula socdaan xaaladda dalkooda iyo aqalkani runtii shaqada uu gudanayo qaybna runtii ay ka noqoto in runtii hadhow tole fursad loo siiyo inay dhageystaan doodihii iyo fadhigii shaqada aqalka sidoo kale marka laga hadlayo marka uu furan yahay laga hadlayo fadhiyada furitaankoodu waxa uu furay oo kale saxafadu furay yahay martida kale uu furay runtii marka furitaanka marka laga hadlayo waxa laga wadaa aqalka fadhigiisi shacabkii dadweynahi iyo saxafadu iyo martida kale uu furay yahay waxana ay noqon karaan kuwa xidhan xaaladaha qaarkood xaaladahaana sida xeerosaadku tilmaamayo gaar ahaan marka laga hadlayo qodobka 16aad ee xeerosaadka aqalka guurtida golaha go'aaminaya shirkadoonka soo jeedinaya sidoo kalena waxa aqbalaya marka golaha oo xaaladaha ee sensitive-ka ah runtii oo kale weeyaan ay jirto xaalad laga baqayo amni darro iyo inay runtii meesha ka dhacdo waxaan fiicnaa inoo nabad iyo amniga golaha wax u dhimaya mabda'iyan laakiin golaha uu furay dadka uu furay hadii aanay xaalad jirin gaar xaaladaha gaarkana shirkadoonka ayaa iyo golaha ayaa hadhow go'aanka gaari doono asixin doona inuu furnaado iyo in kale sidoo kale wuxuu tilmaamayaa runtii qodobkani fadhiyada tirada ay ku furmayaan marka laga hadlayo aqlabiyada iyo aqlabiyada go'aamada ay ku ansixinayaan iyo tirada ay ku furmayaan fadhiyada aqalkan guurtidu inuu la mid yahay fadhiyadii
habkii ku furmayeen aqalkii wakiilada fadhiyadiisu oo markaa ay eegto waxa tilmaama fadhiyada iyo qaabkii u furmaan aqalka wakiiladuna qodobkii 64 baa tilmaamaya waxaan u leeyahay runtii marka laga hadlayo fadhiyada waliba ay sanadka yeelanayaan wuxuu leeyahay qodobkan marka ay eegto 60 wuxuu goluhu yeelanaya markaasi saddex kal fadhi oo caadi ah sanadkii kaasi oo runtii marka ay eegto qaadanaya muddo 28 isbuuc inkastoo xeer saadka aqalku sheegay 72 haddana 72 isbuuc oo ka dhacay suurka la doorbiday 72 isbuuc ayuu qaadanayaa oo macnaheedu ay tahay marka 72 isbuuc isku geeleeliyo almost waa 6 bilood ay runtii goluhu saddexda kalfadhiga qaadanayaan oo kalfadhiga marka waxa muuqanaya sadex inuu noqonayo marka la sii kala jaro waa 8 weey kalfadhiga 8 buu qaadanayaa macnaheedu 2 bilood ayuu kalfadhiga soconayaa markaas uu aqalkii fadhigiisa uu soconayaa oo ay ka doodayaan marka ajdeyaashi wuxuu yaalay shaqada uu taalay qaranka sidoo kale wuxuu tilmaamayaa qodobkan inay muddo fasax yeelanayaan fasaxyadana waxa u dhaxaynaya marka laga hadlay kalfadhi kasta waxa u dhaxaynaya 4 isbuuc amaba 8 isbuuc oo macnaheedu ay tahay 2 bilood runtii marka laga hadlayo iyo ama bil 4 isbuuc waa bil 8 isbuucna waa 2 bilood oo fasax ay yeelanayaan kalfadhiga inta soo dhaxaynaya sidoo kale wuxuu ka hadlayaa kalfadhiyada aan caadi ahayn golaha waxay ku qabsoomi karaan buu leeyahay sidan oo inta fasax ku jiraan baaxad isugu yeeri kara aqalkan ilwa aqaladii sharciyada jinto dalka xaalad degdeg ah ay ku iman kartaa ama wax xeer degdeg ama arin degdeg madaxweynaha ayaa markaas ugu yeeri kara waxa kale isugu yeeri kara shirgudoonkooda isugu yeeri kara oo runtii ah gudoomiyaha golaha ayaa isugu yeeri kara waxa kale isugu yeeri kara saddex meelood meel golaha laftiisa oo aad 72 xidhmar waxa xilliga fasax ku jiraan marka waa 4 asbuuc 6 asbuuc fasax ku jiraan hadayna fadhiidooda caadiga ah ayna fadhiin runtii marka laga hadlayo marka qaabkan ayay noqonayaan marka laga hadlayo aqalkan guurtidna fadhiyadiisu qodobkan inahaas uu sheegay runtii aan baa u tilmaamaya waan gartay khadar aad wad maasan tahay waxaan jecelahay inaan markana ku weydiiyo su'aal aynu horena ugu soo aragnay casharkeenii qodobka 96-aad oo ku saabsanayd fadhiyada iyo kalfadhiyada labada farqigooda hadii aad adana dib u xasuuso dadka inala socda maxay ku kala duwan yihiin kalfadhi iyo fadhi bismillaah oo su'aal aad u muhiim ah runtii fadhi marka laga hadlayo aan ku horeeyo kal fadhi horta fadhi waa kan waxa loo jeedaa runtii ma qeexin xeerarkeenu meesha kaliya lagu qeexay waxa weeyaan waa xeer saadka aqalka wakiilada lagu qeexay fadhi waxa loola jeedo taas oo macnaheedu tahay waa fadhiyada golaha ay fariisanayaan koorumkoodu markaasi uu dhameystiran yahay taas oo macnaheedu tahay sidoo qodobka uu tilmaamayo 15-aad ee xeer saadka aqalka guurtidu kala badhtira ka badani marka ay fadhiga ay fadhiyaan ayaa la oranayaa waa fadhi waa fadhigii golaha sababtoo ah koorumkii baa buuxo koorumku wuxuu ku buuxsamayaa oo goluhu ku furmayaa fadhigoodu marka kala badh tirada guud ee golaha waa 28 ka xubnood marka kala badh waa 24 in ka badan 24 iyo wixii ka badan marka fadhiyaan ayuu goluhu furmayaa horta haddii kala furmi maayade haddii xeer ka soo baxaan iyagoo aanan ansixi maayade sababtoo ah koorumkii baa buuxinba aad uun ansax noqon maayo marka koorumku suu buuxsamo kala badh iyo wax ka badan marka waxa weeyaan 24 iyo wax ka badan fadhigeeda noocaasi fadhiyaan bal oranayaa waa fadhi sidoo kale marka laga hadlayo kalfadhi waxa loola jeedaa kelmadda kalfadhi horena nagu soo sharaxnayo waxa weeyaan waa fadhi oo goluhu yeelanayo xeer u qeexay oo waqtiilaha inta badan kalfadhi waxa yeelaa wax kasta oo waqtiilaha oo waqti cayiman lagu qabto waqtiisu qeexan yahay oo runtii waqtiilaha waa fadhi waqtiilaha taa macnaheedu waxa ka dhigan tahay kalfadhigu waa kalfadhiyada qodobka inuu ka hadlay laftiisa uu sheegay dastuuriga ee saddexda kalfadhiya taas oo macnaheedu ay tahay aqalka guurtidu saddex kalfadhi fadhiyada uu yeelanayo ee caadiga waxaa loo macneynayaa inay yihiin kalfadhiyo dastuurkana sheegay in muddo cayiman bay leeyihiin saddexdii sanadkiiba waxa la doonayaa saddex jeer inuu goluhu fadhiisto oo waliba midkiiba labadiiba waxa u dhaxaynaya 4 isbuuc ilaa 6 isbuuc oo fasaxi gelayaan baa u dhaxaynaya waan gartay goorma ayuu goluhu yeelanayaa fadhiyo xidhan runtii xeersaadka aqalka guurtidu kama hadan wuxuu leeyahay sidan dastuurku sheegay mabdii uu sheegay wuxuu leeyahay wuxuu yeelanayaa aqalku fadhiyadiisu way furnaanayaan buu leeyahay xilliyada xinaanayaan si guud uga hadlay wuxuu leeyahay shirgudoonka uu soo jeedin doona golaha goluhuna isaga ansixin doona mabdii guud buu sheegay in aqalku inuu furnaanayo laakiin haddii aanu ka faa'iideysano xeerasaadka aqalka wakiilada sheegay xilliyada runtii ay suur ay dhici karto in aqalka la xiro waxa ka mid ah markuu aqalku dood uu ku jiro ku saabsan amniga qaranka oo kale wuxunaanaya waxa la diidayaa amniga qaranka maadaama laga doodayo arrimo badan oo xasaasi ah laga hadlaya marka waxa la diidayaa meesha in fawdo ka dhacdo shacabka hadii loo ogolaado iyo saxaafadda iyo in meesha amniga qaranka ka dhacdo la diidayaa oo dabcan marka xaaladda amniga qaranka ka doodayaan dabcan xaalad amniga qaranka oo dareen baa jirto keentay dooda marka aad baa ayaa loo ilaalinayaa golaha amnigiisiyo dee waxa weeyaan waxa ku jirtaa nabaddii baa ku jirtaa sidoo kale waxa ka mid ah marka runtii arrin anshax
oo aqal oo gudida joogtada ay runtii ay soo baardho laga marsin waayo in shirkadoonka runtii uu ka codsado in cod la galiyo runtii oo kale markaas oo kale uu xidnaanaya waxa kale oo kamid markay soo jeedin sameeyaan kooxda xidnaanada kamid aqalka markaana uu xidnaanaya waxa kale oo kamid xaaladaha kale ee shirkadoonku marka goosto marka runtii inta badan shirkadoonka loo cilinaya inuu isagu qiimeeyo iyaga runtii garowdeenka iyo maamulka aqalka iyaga loo cilinaya ee taasi nuga faa'iideysan karnaa waan gartay madam qodobkan uu ka hadlayo fadhiyada iyo kal fadhiyada ee kulay su'aalaha ku saabsan baa inagu badanaya waxa jecelahay bal hadda inaynu dadka weeftiino fadhiga caadiga ah muxuu yahay goormaysu uu qabsamaa aan fadhiga caadiga ah soo sharaxnay laakiin waxaanu kala saari karnaa fadhiga caadiga ah fadhiga aan caadiga ahayn oo kale markaanu ka hadlayno fadhiga caadiga ah soo sharaxnay waan ogaanay sanadkii aqaladu waxay yeelanayaan saddex kal fadhi oo caadi ah macnaheedu waa saddex kal fadhi way fariisanayaan shaqadii qaranka ay qabanayaan way wadaan fasax ma galayaan waana dastuuri oo dee waajib dastuuri weeyaan sidoo kale waxaanu tilmaanay saddexda kala fadhi inuu midkiiba u dhaxaynayo afar isbuuc ama sideed isbuuc oo fasaxa oo dee xaq fasax bay yeelanayaan si ay u nastaan oo nasisha laakiin iyagoo nasashadoodii ku jira ayaa loo yeedhi karaa masala oranaya fadhiyo aan caadi ahayn bay geli karaan yaa isugu yeedhi karaa wanaay kasoo hadala waxa isugu yeedhi karaa madaxweynaha marka xaaladda degan timaado qaran waxa isugu yeeri kara shirgudoonka ama gudoomiyaha aqalka loola jeedo waxa isugu yeeri kara 27 xildhibaan baa isugu yeeri kara marka fadhiyada aan caadiga ahayn iyadu waqtiba ma leh xilligii baa ay timaada baa isugu yeeri kara waa fadhiisan karaan fadhiyada caadigina waa fadhiyada dastuurku xadeeyay muddooyinka cayiman wuxuu sheegayaa intay soconayaan inta u dhaxaynaysa fadhiyada caadiga waa fadhiyada dastuuriga kuwa aan caadiga ahayn waa fadhiyada ugu markaasi dee duruufta iyo shaqada qaranku ay keensana soo runtii iyaduna ay tahay marka ay shaqadooda ka gutaan golayaashu waan gas marka golaha la eego tirada loo baahan yahay inuu ku furmo iyo aqlabiyadda uu gaari karaay maxay noqonaysaa iyaduna runtii marka laga hadlayo horena waynu soo taabanay waxa ka hadla qodobka runtii 15aad ee xeerosaadka aqalka guurtida wuxuu leeyahay goluhu wuxuu ku furmayaa kalfadhigiisu sharciyan oo uu furmayaa shaqadii ay gelayaan macnaheedu waa shaqadii ay gelayaan uu furmayaa kalfadhiga saddexdii kalfadhiga sanadkii kalfadhigu ugu horeeya wuxuu ku furmayaa kalfadhiga kastaa wuxuu ku furmayaa tirada guud ee xubnaha aqalkaas oo 28 xubnooda marka kala bar tira ka badan uu joogo oo halka aynu ka fahmayno 24 in kala bar ku 24 24 iyo wax ka badan ayuu ku furmayaa waxaana ku ansaxayaan runtii xeerarkoodu iyo mataqaanaaye go'aanadu aqalka soo baxaya marka tirada golaha fadhiday marka tirada golaha fadhida ee kala barka aynu sheegnay kuwa maqan waa laga jarayaa iyaga ee dee runtii waxaan jeedaa kuwa banaan ee la baahiyo waa laga jarayaa iyagoo kuma jiraan wuxuu ku furmayaa waxa weeyaan tirada guuda golaha kala badh marka laga reebo kuwa jagada kuwa banaanaada ee la baahiyay sidoo kale marka laga hadlayo wuxuu ku ansaxayaa codkooda tirada fadhida cod dheeri ayuu ku ansaxayaa tirada fadhida marka laba loo qaybiyo waa in cod dheerina jirtaa meesha markaasi tusaalahaan oo kale haddii hay'adda kasoo qaadba waxba fadhiyaba konto dee 26 buu ku ansaxayaa marka waa cod dheeri marka waxa weeyaan wuxuuna ku ansaxayaa cod hal dheeri ah waa haddii waa markii ay go'aanada ay gaarayaan dastuurka iyo xeerosaadku aanu sheegin tiray intaa ka badan oo meelaha qaar baaba lagu xusayba in tiray intaa ka badan la doonayo marka ansixinayaan ama go'aan ay gaaraan ama go'aan ay gaarayaan dee tirada markaasi waxa weeyaan marka laga reebo si guud waxa uu ansaxayaa go'aankoodu waa saxmayaa tirada marka fadhida oo ah kala badh in ka badan codeeri ina ku ansixiyaan oo aad runtii marka laga hadlayo inta badan waxa la yiraahdaa 50+1 waa sax ma jiraa xeer qodobkan kasoo ka farcamayo runtii dahaa xeerosaadkan sharaxna ka farcamay runtii oo xeer kale kama sharkamo kama farcamin laakiin xeerosaadkan ka farcamay xeerosaadkan runtii marka laga hadlayo xeerosaadku waxa loogu talagalay waxaan ka sheegay in badan kasoo sharaxnay ajreedina hore xeerosaadku wuxuu ka hadlaa wuxuu fududeynayaa oo uu sharaxayaa oo runtii suura gelinaya aqalka in shaqadooda qabsadaan oo wuxuu sharaxayaa guud ahaan aqalku sidoo shaqadiisu qabsanayo sharaxayaa wuxuu sharaxayaa jirarkii gelayaan iyo doodaha ay u gelayaan xilliga xubinta anshax laga qaadi karo sida codka u dhiibanayaan xoghayaha shaqadiisa iyo shaqaalaha kale ayuu ka hadlayaa waxa kale uu ka hadlayaa runtii inkastoo dastuurku ka hadlayo xoghayaha hadana shaqooyin kale oo dheeraadana kan uu kaga hadlayaa waxa kale uu ka hadlayaa shirkadoonka waajibaadkooda dastuurku aanu ka hadal wuxuu ka hadlayaa qaab dhismeedka aqalka oo muhiim ah shirgudoonkii iyo xubnihii iyo mataqaanaye xoghayihii iyo shaqaalihii buu ka hadlayaa runtii waxa kale oo uu ka hadlayaa runtii iyaduna laga maarmaana xilliyada fadhiyo furan iyo fadhiyo xiran ay yeelan karaan ayuu ka hadlayaa wuxuu ka hadlayaa kor iyaduna runtii oo muhiima guddiyada hoosaadkooda iyo sabab shaqeynaya mas-uuliyadooda iyo tiradooda intay noqonayso marka dabcan dee xeerkana ka farcamaya runtii muhiim waa aqalka inuu shaqadiisa guddo waan gartay khadar maxaynu ka baran karnaa ujeedada iyo macnaha qodobkan runtii qodobkan waxaynu ka baranaynaa horta
قرن يعني قولهن قرنك وهي شغلة مهمة إن لجرها وصلت كي إنه صدق كلف ديشو وأنا مد دستور كواجبي وكلف ديت دستوري وي شلون كلا واحد نكبرنا نا إن فصحي حق ليهن كلف ديت عود حياة وأفر إلا ستيت سبل واحد نكبرنا كلا يجوا فصحي كتيرة مدام مسؤولين قرن كان أهمية قارو ولا يقول أهمية قارو ولا كأنه يعي ده يقول شغله كتير لو يدي كره وفدي عادي هاي جيري كران وعند سور كواتشي لكن تروف شقاية كان سطيع مسؤولية قرن كان وهيين تاسو إسكو يدي كران قلوي كان صور شجناه مد حوينه هيو شركة دوم كودا مقدومي هو ديو حمله هم شجناه قال كوكيلا ده قال كجور تكاكو بناها كوبيا يعني أفرلا تكاكو منو ده ما وانا بنتيرك ها سو كلا واحد نكبرنا نرنتي ما كلا قاعد ليو أقل كاني فدي ديسن حليه ده وفديو إني مد أفريقي، تاسي مهم وشعبك، وحويان شعب كي بالوفري، شعب كي مرك هاسي وحي فرصد وهريان إني قيف كقاطان أرمي هي حيرد تنت، أو رنتي أي لص عضان أو أي أوجادان، هالك شقادي قرنكم مرسو، ما دام الدم مسير كي يا ودي قرن كم بيجوا إلى هايين، وحين أركي دون رنتي يو لدوني هنا أركان، مسؤولين تو ذا قرنكم. قاب كأي شقوقين كي لوحل سعره يوجدنيان إن أركان بلدونية صحفتنا مركز كلا وين ما كرت عيزنا يدعي كلا الجمهور تقاضو هاد لما دونية إني إني سر نقدان ولا جقر صدا شعبك يجا ولا شقدان غبنا يو سأني مركز تحسو العين با فرصة لوسي يي هنتي ده تنفرصة كلا وين وحل معنا دنا كرتدو ده يو أركان وح كم مقدمو تا يي شقدي قلم كوي إنهم يدود يا كم يجونا مرة بدل مكو شعب كي صادر تداونا يو وسيلا دولانا كا كم مقنص ان انا اني اني خلل كحتك هادين سبعيد في عن بيو يلي دون انا ودي شعبك با داونا يارك يبا وما دي با سي فيعنو داونا صح مركا تاسا رنتي اي اي اهميه داس اي اي انو كبرن كرنا اديت بد خضر ما سنتهي انتاسي وحا انو كسو غبغبينا برشدا قودبكا 27 ايد دستورك جمهوريه سوماليلاند انتاي انو قودبكان قودبكا خيغا انو ككلمينا وا خضر محمد احمد يسكري احمد محمد ويدن كدافيا نبلغليو تركيا شيغا دولتها أفريقيا بقت ونهاه دهكت سوماليلاند إسكتوب نيتهم ودو عستامي إسكتوب نيتهم ودو عستامي dagaystayaal intaasi waxay noogu soo gabagabowbay barnaamijkeena subax wanaagsan barnaamijka waxay idin la socodsiinaysay anigoo ah Samira Gelin iyo Amin Cabdikan Xuseen dagaystayaal barnaamijkan midna midayntayna ku kulmayno waxaan idin ku dhaafayna Kinsi Haaji Aadan iga maqan imoga iga maqan imoga Thank you.
Yeah,